maxamed jaamac dheere waa naafo laxaadkiisa ku waayey dagaalkii jabhaddii xaquuddirirka ahayd ee snm kula jirtay xukunkii milatariga ahaa ee maxamed siyaad barre xaas ma laha caruur ma laha nolosha macaankeeda muu helin maadaama isagoo yar uu halgankii galay kuna naafoobay 70 sano ayuu sidaasi u hadaafayaa muu helin daryeel caafimaad sidoo kale aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladii jabhadda ayay ahaayeen waxaanay ku naf waayey aabbihii jaamac dheer oo ahaa nin caan ku ahaa geesinimo guulo muhiimana ka keenay halgankii snm iyo walaaladii qaar ka mid a ayaa iyana ku shahiiday halganka halka hooyadii siraadgaasna dhowaan u geeriyootay aramidii ka soo gaadhay qoyskeeda halgankaasi ay ku weyday xaajigeedii iyo weliba wiilasheedii mujaahid maxamed jaamac dheere oo berbera ku noolaa muddada 70 sano ah awal hore wuxuu la noolaa hooyadii oo waa dhoweyd geeriyootay hadda waa keligii xaaladiisa caafimaadna way ka sii dartay oo rasaasta madaxa kaga dhacday ayaa neerfayaasha naafaysay mujaahidiinta jimciyadda sooyaal ee berbera oo saaka booqasho ugu tegay ayaa sheegay in dhowaan la geeyey cisbitaal dalka gudihiisa ah waxaanay sheegeen in dalka dabadiisa wax lagaga qaban karo xaaladiisa hase yeeshee aan loo haynin wax adduun lacageeda oo lagula tacaalo xaaladiisa caafimaad mujaahid maxamed jaamac dheere waxaanay baaq u direen mas-uuliyiinta jimciyadda sooyaal madaxdii halganka ee hadda dalka maamulka ka ah kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweyne muuse biixi iyo wasiir maxamed kaahin iyagoona ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan sidii mujaahidkaasi naafada ah cisbitaal dabadeed loo geyn lahaa sidoo kale waxay iyagana baaq u direen cid kasta oo ka caawin karta mujaahidka laxaadkiisa ku waayay halgankii dalka in cisbitaal dabadeed la geeyo halkan waxaanu ku qabanaynaa oo aanu isugu nimi ninkan dhinacayga fadhiya mujaahid maxamed jaamac cali maxamed jaamac dheere oo ka tirsanaa ciidankii sayid cali guurtadii sayid cali ee snm waxa uu dhaawacmay 1986 bishii sagaalaad anigu isku ciidan baanu ahayn isaga iyo aabbihiiba dhinacaygu ka dagaalamay markii xabadda ku dhacday waaktaa madaxa kaga taala ninkaasi intaasoo sannadood ayuu ahaa naafo halkaasuu yaalay iminka waxaanu kula tashanay niman dhakhaatiira oo waaweyn waxay yidhaahaen waxbaa laga qaban karaa marka aabbihiina wuxuu ku dhintay jaamac dheere aniga iyo aabbihiiba qaadnay waxaanu saarnay gaadhiga shilkaa meyd baanu haysanay markii dambe wuu noolaaday aabbihiina waa kii burco ku dhintay guriga cadceed markii uu cadceed toogtay waa tii isagana la dilay maalintii burco lasoo galay 7-kii May hooyadiina beri dhoweyd ayay dhimatay oo siraad gaas haaji waraaba oo la garanayaa isaguna waa maxamed jaamac cali waa maxamed jaamac dheere annagu isku ciidan baanu ahayn meel baanu ka wada dagaalamayna isagiyo aabbihiiba maalinta ay xabadda ku dhacday ilaa iyo maantadaa waa kaa dhaafadaa dhakhaatiirtii waxay yidhahaen waxbaa laga qaban karaa waxaanu doonaynaa in loo diro dabadda oo loo gurmado shicib iyo dadka muslimiinta dhammaan muslimiinta oo dhan waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan hadday dowlad tahay hadday ganacsato tahay hadday qurbajoog tahay iyo hadday qulqulshoog tahayba si naxariis leh inay usoo caawiyaan ninkaa si aanu ugu dirno dhakhtar dabadeed waa raggii waddanka usoo halgabay ee xoreeyey ilaa intaana naafo ahaayo halkaa jiifay waxaalla wuxuu ku nool yahay nadda iminka ma jirto hantina ma haysto waxbana ma haysto marka waxaanu ka codsanaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel ay joogaanba hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday qurbajoog tahay iyo hadday qolqolshoog tahayba in ay caawiyaan oo ay wixii ay kari karaan soo taraan si aanu ugu dirno dhakhtar dabadda bismillaahi raxmaani raxiim marka hore ilaahay baa mahad iska leh halkan kulankanana maanta iskugu nimi waa sidaa uu soo sheegeen odayaashii mujaahidiinta ahaa ninkaayna jaamac dheere ee naafada ah in lasoo caawiyo oo haddii ilaahay biidankadee dhakhaatiirtii aanu geynay dhammaan waxay isku wada raaceen in wax laga qaban karo oo maxay ahtay 70 sano iminka maxay ahtay halkaa jiifay wax halaaliya wax dhakhtaro oo la geeyey ma jirto marka waxaan ka codsanayaa oo si maxay ahtay xushmad lagu codsanayaa mujaahidka maxay ahtay dalka haysta muuse biixi cabdi inuu ninkaa ilaahay dartii uu maxay ahtay dhakhtar wax loogu geeyo uu ka bixiyo intaa waxaan raacinayaa muxsiniinta meel kasta ay joogaan in ninkaa ilaahay dartii loo soo caawiyo waxaa kale oo jira hablaha muxsiniinta ee la magacbahay ururka mujaahidiinta muxuu ahay taa kula mujaahid meel kastaay joogaan waxaan leeyay ninkaa lasoo caawiyo waxaana leeyahay hablaha kale ee dalka joogo dhan qurbo iyo dabadba in lasoo wada caawiyo akoonadiisa waa kuwa maxay ahtay dahabshiil iyo haddii ilaahay biidankeeda leeyahay maxay ahtay daarasalaam baan iyo lambarkaa kale oo maxaa ahtay hooyadii ay lahayd
oo magciisa hooyadii ay soo bixi doonto insha Allah bismi Allah kariim ninka si degdeg ah in dhaqtar lagu geeyo ayay dhaqaatiirti ilaah ninka si degdeg ah u qaada marka saasanad ku codsanayna bismillaahir rahmaanir rahiim marka ugu horeysa ilaah subhanahu wa ta'ala halkan isugu keenay inagoo caafimaad qabna ayaa mahadle mahadda ka badi waxaanu halkan isugu nimi nimo fara badan oo mujaahidiina annagoo ka hadlayna arrinka maxamed jaama maxamed jaama wuxuu ahaa sanamtii 1986 talowday 85 86 na wuxuu ku dhaawacday qool buulale waxaa ururkii sayid cali waa naafo naafadiisaasaa maanta isu kaaya keentay dhowr goo horena waanu ka hadalay waxaanu ka codsanaynaa mudda islaamka mas-uul iyo minjaba ninka in la soo caawiyo oo dhakhtar dabadeed dhakhaatiir waaweyn oo caalami ah ayaanu la tashanay waanu u keenay dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen 185 lagu guuleysanayaa sidaa laajileed waxaanu ka codsanaynaa maamulka dowladda magaalada berbera iyo ka gaar ahaanada gobolka weyn ninka in la soo caawiyo oo loo soo caawiyo ilaahay dartii si aan dhakhtariin diya ugu dirno caafimaadkiisii dhakhaatiirtu waxba laga qabanayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim mujaahidka lasoo sheegay maxamed jaama ulaale waa sida loo soo sheegay waqtigaasuu dhaawacmay raggii anagu raggii dagaalka kula jiray waa kuwa hadlayay soo jeediy xidigoo kale marka waxa weeyaan arrinkaa isaga reerkaasuna reer runtii si gaara dagaalka ugu burburay bay ahaayeen aabihii iyo adeeradii aabihii markuu burco ku dilay cadceed ku dilay isagana waa tii la dilay jaacdheere xerada milatariga britankeeda burco waa tii lagu dilay marka siraadna qayb libax bay hooyadna ka qaadatay waa la wada garanayaa halgankii dalkan loo soo halgamay iyaduna way dhimato imikoo kooa naga hooseysa ilaahay naxariistiyadii wixii dalka dhintay ba ilaahay naxariista naa siiyo waxaanu leynay marka ninkaa mujaahidka lasoo caawiyo sida dadka islaamkii dabadii guda meelay joogaan baa soo caawiyeen gaar ahaan dadka reer berbera iyo dadka dowladduba maxamedka inuu garanaya wasiirku waa garanayaa inaan bixiyo madaxweynaha maanta dalkii waa garanaya mujaahidiintii waaweyne saraakiishii dalka hogaaminaysay weeyaan waxaanu leenahay si ugu naxariista badan loogu wanaagsan loo soo caawiyo isaga iyo wax dad badan oo da iska wada dhibaabtisan baa jira ninkanse waa nin aad iyo aad waa nin geyna ah oo reerkii dhammaa meesha ku duf ku waxaysmay marka qof waliba dee tixgelintiisi uu leeyahay marka waxaanu leenahay lasoo caawiyo ilaahay dirti a loo soo caawiyo ninkaasoo dhakhtar dabadeeda loo diro anigoo ah guddoomiyihii jamciyadda mujaahidiinta sooyaal ee gobolka saaxil halka waxaanu maanta shirkan jaraa'id u qabannay ninkaa taariikhdii laga soo warramay maxamed jaamac cali maxamed jaamac dheere oo aanu u geynay dhakhaatiir oo la yidhi waxbaa laga qaban karayaa dhaawaciisa boqolkiiba boqol wax badan baa haddii dhakhtar dabadeed la geeya ninkaa loo qaban karayaa ayaa isu kaaya keenay waxaanu doonaynaa mujaahidiinta ganacsatada dowladda cid kasta oo dhambaalkaygaasi gaadha ninkaa wixii loo qaban karo in loo qabto loona dadaalo akoonadihiisiina waa naga soo sawirnay dee waxaanu dadka islaamkaa leenahay ninkaa mujaahidka ee dhaawacay maalinta ee aabihii la garanayuu mujaahidka ahaa dee anugu awoodayadii haddaanu nahay ururkii uu ka tirsanaa awoodaanu dhakhtar iminka dabeeda ugu qaadno ma hayno laakiin waxaanu dadka islaamka ama dadkii dewaxayay u wacyigelinaynaa ninkaa in lasoo caawiyo asalaamu calaykum maxamed jaama dheere inaan ahay oo ku tirsan sayid cali dagaalkaa ku dhaacamay kuutay qoolboolole ilaahay dardiiri ayso caawiyo bismillaahi raxmaan raxiim anigu maxamed jaamac dheere la yidhahdo dagaalkaas ayaan ku dhaacmay mujaahidiinta ilaahay dartii weyn lana soo caawiyo dhakhtar dabadeed halaytiro ilaahay dartii waxaan codsadaynaa inaad ilaahay dartii inaan laytiro dhakhtar dabadeed inta badan dalka somalilan waxaa ku daayacan mujaahidiintii dalkan usoo halgamay oo qaarkood laxaadkooda ku waayay isla markaana aan shaqaysan karin kuwaasoo u baahan daryeel caafimaad maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera
dahab shiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynay hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed